Barasaabka gobolka Awdal iyo waliba sidoo kale gudiga abaaraha ee gobolka Awdal oo ay weelinayaan qaar ka mid ah masuuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku soo hayaamay. Kormeerka ay sameeyeen barasaabka gobolka Awdal iyo waliba sidoo kale gudiga abaaruhu ayaa waxa weelinayay isla markaana talaalayay xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland waxaan idhaahdeen saaka waxaan joognaa degmada magaalada oo aynu 1500 oo qoys oo raashina ugu qaybinayna dadka soo guurtada deegaanka degan. Raashinka runtii waxa weeyaan waa raashin gudiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salil ay hawl badan iska saartay runtii oo magaalada laga soo ururiyay la isku geeyay 1500 oo qoys baynaan raashin saaka ugu qaybinaynaa. Waxaa nala joogta mas-uuliyiintii gobolka iyo ku degmooyinka degmada magaalacadeen joogno degmada Buurama waxa weeyaan waxaan mahadbaq ballaaran u jeedinaynaa marka koowaad gudoomiyaha iyo maamulka degmada magaalacad oo runtii hawl adag iska saaray soo ururinta iyo habaynta dadka aan raashinka u qaybinayn. Runtii ilaa intay saaka cadad soo baxday ilaa hadda waxay ku hawlan yihiin in dadka la habeeyo. Halkan saaka waxaan ku qaybinaynaa raashinka aad arkaysaan 1500 qoys iska koobkooban yahay. Waa waxaan helay alxamdulilaah. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, ilaahay roob baan ka baryaynaa, naxariistiisii ilaahay beera gacantiisu madhanne. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob noo keeno, inuu dadkaasoo buurtada dhulkiisa ku celiyo u soo naxariisto, innagana inoo naxariisto, culayska naga dulqaado. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilaahayna inuu ka jasaaysiiyo. Aan u baryayaa dadkii waxaa la soo baxay ee yacni dadka masaakiinta ee deegaankooda ka soo barakacay, ugu soo deeqay ee jeebkooda ka soo saaray. Ummad baahan oo walaalihiina oo soo barakacday baa ina dul saaran. ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaa, ilaahay baan gacmaha hoosaysanaa inuu ilaahay raxmaadkiisii iyo naxariistiisii ballaarneed oo caam ah oo waddankooda gaadha ilaahay inuu inala soo gaadho. Run ahaantii hawshan meesha ka socotana waa mid lagaga jawaabayo baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta halkan waxaa lagu bixinayaa 1500 oo qoys raashinkoodii baa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo ololahan maanta ku jira oo nala socda jaamacaddii Camuud iyo wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland isuduwihii iyo saraakiishii kale ee caafimaadka gobolka. Waxaa kaloo nala socda isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamkiisa isna caafimaadka xanaanada xoolaha. Waxay ahayd olole baaxad leh maanta oo loogu talagalay dadkan walaalayna soo guurtada in lagu caawiyo. Marka caawintaas maanta ka socota saad arkayseen xoolihii la daweynayay iyo dadkii la daweynayay. Si kastaba haatee waxaa idin mudaaba hadhay gobolada galbeedka Soomaaliland abaara baahsan. Waa Shucayb Maxamed, kan Shucaybiga STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Buurama.